maanta oo taariikhdu tahay 29 Oktoobar 2024 Commissionka doorashooyinka qaranku wuxuu halkan ka sii deynayaa cambaareyn iyo digniin ku socota cid kasta oo astaan xisbi qaran ama urur qaran sidata oo hubaysan koow waxaanu saaka halkan kula kulanay jananka booliska ciidamada oo aanu u gudbinay in dhacdadii dhacday 27ka bishii tobnaad 2024 dad hubaysan oo sita astaan xisbi qaran in baaris dhammaystiran lagu sameeyo dadkaasna sharciga lala tiigsado waxaanu si gaar ah ula hadlayna oo digniin aan ugu direyna xisbiyada qaranka khaasatan xisbiga kulmiye oo calankoodii ay siteen dhalinyaradaas hubaysan ee ka soo baxay baraha bulshada waxaanu u sheegaynaa dhammaan danayaasha khaasatan xisbiga kulmiye in aan la aqbali karaynin cid kasta oo keenaysa ama keeni karta amni darro ku keeni karta geedi socodka doorashada hadday tahay banaanbax isu soo bax aan sharci ahayn oo la qabto ugu dambeyntii waxaan rajaynaynaa in sharciga la mariyo dadka falalka dambiyada geystay waxaana ka sugeynaa insha Allah ciidanka booliska inay sharciga la tiigsanayaan waxaan noo bilaabmay wareegii labaad ee ololaha doorashada waxaan mar walba ku celcelinaynaa in loo hoggaansamo oolana adkeeyo amniga in loo hoggaansamo oolana adkeeyo shuruucda Commissionka doorashooyinka qaranka wabillahi tawfiq